bsida laga warqabo alabaytka aada baa loo leynayay sheekh muxudi baandi oo nimankan ad dhashay maya kaa maaragatay af carabiba ma garanayaani kulkaasu dhogor intuu madaxo u salaxay bu yidhi nimankan garan mase sheekh muuyadiino waa dad deeqsiin oo dhiig kululo meeshaba iyagaa gobolkaba qabsanaya buyidhi maragta o marata u kula kaftamay

xadiis axiix muslim ku yaala rasuulku alah salaau wasalaa wuxulii aatazuuru qubuura fa inahaa tudakirukum lakhira oo macneheedu af soomaaliga ku noqonayo ziyaarta qubuuraha leano aakhiro ayay idin xasuusinaysaa waxaanay noo xasuusinaysaa waxaweyaan dadkeenii dhintay markaan

gabay ea u leeyahay law kaanat الdunya taduum lأhliha la kaana rasuul الlahi xaya وabaaqya marka walaa rasuul walaa nebi walaa weli walaa nin kale waa laga tegayaa dunida jligeed in la ziyaarto qburaha oo ay xasuus noqoto weye loona duceeyo oo ducaduna we duc weliba suna a oo rasuulku inooga tegay ayaa jirta oo quburaha loogu duceeyo oo uu rasuulku leeyahay assalaamu calaykum daara qowmin muminiin wanaa in shaa allahu bikum laaxiquun nas'al llaaha lanaa walakum alcaafiya yakfir allaahu lanaa walakum horta intaanu anagu haddaanu kafadaha miisaannahay aanu la tagnay sheekha waa anaga oo sunaha nuxya haadi sunna sunahaasaanu noolananaa in iyo in sheekha maanaan arag aaxmed wuu arkay mar hor uziyaartay laakin anugu ma arag in sheekha lasoo arko taariikh iyo turaath baa yaalaa magaalaa taala in iyagana lasoo arko intaa haddaan hordhaac uga dhigo ziyaaradayada ziyaaradan aanu tagnay ee aanu nidib bariga in la aado weeye waxa weeyaan dadkani halkii ay kasoo ku soo tarmeenay ka soo unkameen waa halkaa iminka waa malaayiin markii hore waxay ahaayeen xaas reer bay ahaayeen halkaa ku unkamay meelo badanna resheekhu ilaahay ha u naxariistee wuu soo maray axmed baana tafaasiinsha ka sheekeyne halkaa markuu ku tarmayna dadkiisii iminka waa kuwa malaayinta noqday ee dhulka kan geeska africa ku dhaqan ee caalamka kalena daafihiisa kala jooga markaa taariikhdaa ballaalan ee dadkaa malaayinta ileeyihiin in la xasuusiyaa iyo in ay waalidkood u duceeyaan maaha in laga ducayso tashaduxaad suufiya baa jira oo qaar ku odrhanayaan maaratay quburaha laga ducaysanayaa oo ma hataa waxa weyaan in adiga adige adigay waajibka ku tahay inaad waalidkaa u ducayso sidaxadiiska rasuulka inoo sheegayo waladun saalixun yadcuu lah malaayin buu ley ayuu dhalay shesxaaq a la inaynu markaa malaayintasi ay u duceeyaan weyaan sheekha markaa magaalada iyo iyo halkaa sheikhu degan yahay magaalada mayd oo magaalada taariikhiya oo magaalada xataa mayd xataa lubaantan ka baxda magaaladii baa loogu magac darayta ugu wanaagsan oo maydi laydaa waana meel ilaa ilaa aalaaf kumaan kum sannadood ay ka baxaysay sida taariikhda bani aadamku sheegayso halkaasuu isagu markii dambe aasaasay oo uu dadkii ku dhalay oo uu dadkii ku tarmeen halka imika dareexiisu yahay ama qabrigiisu yahay iyo magaaladuna afar kilomitir ayay isu jiraa deew ataa waa ubaaantaasmsa waxa kamid a in la baaro cilmi baaris lagu sameeyo o reoloimana xufriyaadka qora cimaathaara raadenta cilmiga in la baao waxaa ka mid a in la sameeyo makhduudaadkii sheekha uu ka tegay ama kuwii isaga laga qoray oo maktabad laga sameeyo waxaa ka mid a in madrasad looga sameeyo dadka magaalada jooga oo iyo masaajid weyn oo intaasiba ay tahay in kayd u noqonaysa hadday tahay matxafkii ama hoygii ay noqoto raadeynta dadku ay raadkaa hore lahaayeen taariikhda ma hoygihii daha hadday tahay e, in mad, laga sameeyo maktabad oo kutubtii laysugu keeno laano inteeda badan kutubtu imika waa waa wa, wax wa, degamsan oo aan dabadda loo soo saarin iyo in afka laga sheego oo o oo caama markaa inta waxay ubahan inta la qoro in dabeedna halkaasi laysugu keeno anagu mirkaanu utagnay waxa weyaan inaanu sa taa soo -sa sahamino -sa wa waa ceel biyoay leedahay biyii imika si wanaagsan bay u socdaan wasaaraddii biyaha eee jumhuuriyadda somaliland ayaa ayaa gelisay maxamed musediri ilaah kheera siiya markuu wasiirka a xoog bay u soconayaan dir in laga beero weeye in magaalada lafteedii oo magaalo taariikhiya oo magaalo kallumeysiya oo magaalo cadan ku xidnaan jirtay oo magaalo cashuur badan kasoo bixi jirta oomagaaladan ceeri gaabo lafteedu ay kuba dhisanta ahad halkan sanena buribaa ah quruxda badnaae dhirta badnaa daalo ayagdkeedakilomitridhul hodana iyo dhul taariikhi taalo mida kale waa dhulkaadegan dadkii kale ee esaaaq maahae wadaseamrobahalkaa ayaa isaguna dariixiisu yahay sheekh ciisa halkaa dariixiisu yahay sheekh cabdi gurguraha halkaa dariixiisu yahay dad badan oo dad awadad dhalay oo dadkii imika ilaa galbeed joogaan sida gurguraha oo kalea ayaa adrixadoodii dhulkaasi ay tahay markaa waxa weyaan in dhulkaasi imika dadkii galbeed bay usoo kaceene lacamiro dub loogu noqdo waa dhul u baahan in dadkii inteedna dhulkaas aanu soo arin quruxdiisa iyo balaadkiisa iyo khayraadkiisa oo ay ugu horeyso ugu horreeyo kalluunka iyo kaynta daalo ka baxday iyo iyo balanka buuraha daalo e la beeran karee dooxyada buuraha daalo ayaa jamhuuriyadda somaliland dadka ku nool oo dhan haddii si wanaagsan looga shaqaysanayo ku finaan nahay markaa arintaasi waxweyaan arrin u baahan in loo soo jeesto waxaana ceeregaabo waddadeedii oo inagu aanu dhisanay inu lacagteenii ku dhisanay ilaa caruurta dusaacaheedii laga qaadayay iminka shan saacadood oo kala loo soconaya tan kalena waa todoba iyo lixdan kiloomitir iyadana in lagu daro dabeedna magaalada iyo ay camiranto mayl camiato magaalada taridait sideedii kusoo noqoto sheeka hady jeer ehelkiis utagaaa u duceeyaan iyo dadka kaleba dad badan oo kaleo qubura ayaa kula acsan oo ataa magacyadoodii aana ku qorayn markaa waa qubur caam wean aana ziyaa sunaarasuulk alahsalaa wasalaam inoo jideye inanu samayno waana xaq laynagu leeyahay waladu saliunyadcuulah inanu uducano awoyaahen iyo aabayaahen uducayno inaynu sunnahooda hagaajino camiro dhulkay ka tageen aamid n dadkeeni ayimia ehelk halkaa joogaa ay ku farxaan in loo imanayo oo la xidhiidinayo markaa intaasaku koobaaa aa bilaahi taiq dadkana waxaanu faraynaa in arintaasi maate aad aynu uga shaqayno oo ilaahay baa maara nawaafajin doonaa khayrku wuxuu ku jiro inagoo camirayna dhulkaasi taariik ahaan iyo cilmi ahaan iyo caqlahaanba wabilahi twfiiq wsalaamu alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismi lahi amaan raim waxayla tahay taarikhdan aynu halkan imia taataabtay professorku waxaweyaan waa taariikh baa laga waramaya taarikduna aaanaaean been ma sheegto haddaan laga sheegin ayaa layidhi n inagu berigii hore anu carruurta ahayn markaanu abtirsano inanu wadno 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 waxaanu gaadhsiin jirnay ilaa sheekh isaxaaq markaanu sheekhisxaaq joogno arruur hooya maxaa ku xigaan anugu beri odhan jiray hooyadii markay abtirsiintai berasay

markaa laamigani may jirin inaa labaiyo soddon sanood kabacdi markaan tagay laami maanu burca u marnodee raaxay ahayd intaa mayd laga dhaadhacayana anuu dawgaa maan marin tabce waaan maray dawgan madheed laidhaa ayaan maray oo isaguna saddex dowbaa ka dhaadhaco waa kaa tabca iyo kan madheed oo dhexda ku jira iyo kaa harti yimid la idaa ee gudmo biyacas kusoo baxa markaanu tagnay dee waxaanoolaa sheekh cabdiraxmaan sheekh siciid mayl allaah u naxariistay isagei waalidkiisi iyo waalidiinteeniiba markaanu tagnay habeenimaanu gallay habeennimadii markaanu gallay sheekh waana qaabilay qol buu noo furay guryihii martida ah qolo sa dumar oo iyaguna kasoo barakeysananu ka qaadna halkaariadkalsheeo ari iygunasidaiyo anag ab iyo aadiyodeayoaeemsiyaaradu tartiibaad bay iska leedaha markaanu galay elasookiiyhabeenimaanu galay isla habeenimadiiba seekhu markaanu utagnay alla unaxariista kitaabbuu noo keenay kitaabkaa waaa qoray beeka hore u maqnaa waaqoray nin maxamed albasri laidhahdo carabi wuxuu ku qornaa maaragtay aada moodasay in zamankii lahajadaha iyo inaanu maaragtay luqaddan fusxada ee maragtay siixa aan ku qornayn laakiin haddina dee la fahmi karo qofka maarata weliba lahajadan cumyaha iyo haddaad carabaha iyo dhulkaa kasoo shaqaysay buuggaa arrinta ugu muhiimsan ee aan kasoo qaadan karaa waxa weeyaan ninkan buuga qore maxamed albasri wuxuu ahriyay buog layidhahdo muxuuhaa alcasjad almanduum fi taariikh walculuum waxaa qoray zebankaa sheekh nin ugu yimid maydh oo culimmadii yamaneed ka mid ahaa la naxariistay oo sheekh maxuyodiin la odhan jiraa qoray buuggaa ninkan buugga qoray imaamkii yamaneedee berigaa magtabadiisii ayoan buugga ka qaatoon ka ahriyodo markaa markuu inta badan ka sheekeeyo dadka halkan kudhaqan si saddex boqoloo sanadood baana udhaxeeye taariha sidan malanaomaatabuga markia qora iyo markuu buuggan kaga sheekano ninkaymni yimid hakamay mn mayd bu uguyimid eaaa markaa siduu buugaa ku qora wuuuii aruutiis <muchas> qaar kami aruurtii wuxuu yidhi todoba inon mid unbaa ka maqnaa malaa sidediisa oo kii ugu yaraa oo ag fadhiya oo nin madowa oo af kalay ku hadlayeen bu ihi afkii dadkal meesha ayay ku hadlayeenoo sheekh muxuudi baanhi oo nimankan ad dhashay mayakaa maaragtay af carabiba ma garanayaane kulkaasu yihi ogor intuu madaxa u salaxay buu yidhi nimankan garan maysi sheekh muuyadiin waa dad deeksiinoo dhiig kululoo meeshaba iyagaa gobolkaba qabsanaya buidhi marata o marata kula kaftamay markaa sheekhu markaa buga ninkan uu ka sheekeynayo wuxuu ka sheekaynayaa uu ka soo bilaabay ilaa markuu toddobo jirka ahaa ay magaaladan samaraa oo sirman raca inta badan a idhahdaan ayaa loo fasiray markay ka soo anbabaxeen sabankii cabbaasiyiinta sabankai cabbaasiyiinta sida laga warqabo aalabeydka aad baa loo leynayey markaa ilaa awoogood xuseen ayaa isaguna oo caalim weyn ahaa ood ogdnimo badan a wax ka qoreen oo kutub badanna lahaa ayaa la socdaoo madiina yimaadeen sheekhu markaa toddobo jir buu haa markay halkii joogeen muddo ayaa qoyskii dee saboolnimo iyo waxbaa ku dhacay oo dhaqaalahoodiibaa xumaaday oo maaragtey awowgoodna madiinu ku dhintay qoyskii markaa way kala afaraqolaqola waxay u guureen n meel leedahda n muxuu ahaa qariyad leeahda alcasal oo masar ku taalla qolana madiinadiibay ku hadheen wola sheekhsaaq ku jiraana waaditihaama halkan daa'if iyo meeshan sacuudiga ayay yimaadeen markaahh wuxuuleyha markaahakaa muxuu ahaa todobyo toban jir baan kaga imid buimarkaamxu aayaa madina kaga imid halkaa markaanimid waan ku weynaaday gabadh baan guursaday buu yidhi gabadhii wuxuu yidhi kana cdishway dhimatay iu sidaasu sheega sheekhu caalin buu noqday wuu ka yimid yeman buu yimid nin waxbartaybuu noqday caalim weyn buu noqday wuxuu ka guursaday imaamkii yamaneedee berigaah oo imaam axmed baa la odrhan jiray inantiisi waxay u dhashay saddex inan bay u dhashay waxay ku curatay darcaan waxaa ku xigay nin la idhahdoo naasir waxaa ku xigay yuusuf saddexdaa qof ee u dhalay sheekhuba saddexduuba waa qabaa'ilka ugu waaweyn bay ka mid yihiin aala darcaan oo awogiibuu ninkaa su ugu magac daray awogii ahaa ee de imaamka darcaan baa la oran jiray ayuu ugu magac daray labadii kale saddexdiiba qabaa'il waaweyn oo maanta yiman ka jira aala dircaan aala yuusuf iyo aalashariif ayay yihiin markaa dabeetna qoyskii baanu isku xumaanay wuxuu u waramayaa sheekhu sheekh xuyudiin waanu isku xumaanay buuyidhi dabeedna wuxuu yidhi waan xajay markaan xajay waxaan go'aansaday inaan ka ardalxabash u haajiro oan xaggaa taga ayaan goostay awrkii dabeetana markaan maka ka soo xajay makhaanimid buu yidhi taari waxuu maalin walba sheegayaa sheekudam halkan aana qoraaladi ku hayn inta maalintii yoiyo bishii iyo sanadkiiba intaba uu sheegayaa wax kastoo uu ka warramayo taarikh qoran buu ka warramayaa dabeetdna waxaan imid uui makha ayaan awrkii aan ku tegay xajka ku imid buu yidhi nim baan kusoo degay buu yidhi halkaa ninkiibaa dabeetena igu yidi buuyidhi maaragtay doonnidii tegasa iyo wixiibaa dee la iiqalqaaliyey maca doonida magaceeduu sheegayaa kolkaasuu yidhi maxay ahayde n n ninkaasaa waxaa doonida maaragtay leh nin hebel hebel laydhaha oo nin wanaagsana markaa weliba awrkan aadasaaran tahayna maragta ninkaasanuka iibin doonikiaakudlaagi kamaba iibinay wrkan waan siinaya almuhiim doonidii baan soo raaco magaceediiuu sheegaya ninkiinaaudahabuu magciiseega li cishaanusoo socday buui ayla ayla maanimid ayl baanku degay waa magaalo weyn budi ayaaku degay halkiibaanogay wuxu markaa dabeetnaa ku xidhmay culimadii meesha joogtay koob iyo toban sanadoodbuu wax kadhigaaaka omataaa ha harar iyoo isu furnayeen markaa iyo saylao dariia maatajid baa dejiyla kayimaado mta dariia a bood dr abanadama baa dabeetna markaa alkii intii jooga ayaa waa timid warad baa timid warqadda waxaa iisoo diray budi nin caalima oo ninkii wax ka dhigaya iskuulkan jaamacadda weynee adari ee caanka ahaydde culimadeena badankooda ay ka baxeen ayaa iisoo diray ui warqad wuxuu yidhi waan dardaarmay haddii geeridayda lagu soo sheego reerkaygin waanusheegay caruurtayda waan u sheegay iskuulkaa ama jaamacadda diinta lagu dhigay adari marata ishaaraan arkay adigaa macalin ka noqonaya markaa warqadaa soo qaado halkaa kaalay buu u yidhi ninkiihehukmama wxuuidhi dabeetna markaan warqadii helay eed sheeila isheegay geeridiisii baan halkii qabtay meesiibaan tegey amiirkiibaan la kulmay deeiumaamiriba dabeetndeewaradii ugeeyo dee isaguna ogaadardr wu siiyy inu niaasangumeesha ka noqonayo haqadii sheehnimadii baan la wareeg i wuxuuyidhi shan iyo labaatan sannadood markaan meeshui joogay en wax ka dhigayey ayaan dabatane ardadaydina ay gaadhay buudhi ibtidaa'i sdugsi hoose ilaa jaamacad afar kun iyo shan boqol ay gaadhay ayaan u qalqaashaday buudhi maaragtay inaan xajka qabto xaj baan diyaariyey siddeed boqoloo qof baan hogaamiyey buudhi xidhiidh baa dhex maray markaa sheekhii iyo inamadiisii uu yiman kaga yimid raggan la xajaya waxaa ka mid ahaa oo isaguna sheekada ku jira buugga ninka sheekh maxamed adimishiqi laydhaha suuriyaanka ahaa oo ilaa qoladii ilaa maydhu soo raacday ka mid ahaa waannu xajnay buu yidhi inamadeydii baan la kulmay